وركي وجود البيئة في لباتن كيساع إلى صور دافع كدع وجود هذا الك Somali السعودية حج محمد وبرامج كي يلقي بجلسية إنه سوق بيسا. دجال صبابي دمشي دعوة عيا وح وكدع أي حالي دم ذا بلعد قبل كشبة لذا دحى دقال كوج استي قصارك للدوان أي حالة وح وكدع أي دم ذا سي وح ونود دحى يدجال كعدم كتر صندوق يا يالشباب. dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada maamulka degmada balcad ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmadaasi waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday saacad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen barta kontarool ee la weeraray inay ku taallo meesha loo yaqaan kulanka yarow eena ah wadada ka timaada dhinaca magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka galmudug inta la xaqiijiyey hal askari ayaa dagaalkaasi ku geeriyooday inkastoo khasaaraha uu intaasi ka badan karo maadaama xilliga dagaalku uu dhacayay ay ahayd waqhti dambe maamulka degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe weli kama hadlin dagaalka hayeeshee wararkii ugu dambeeyey ee saaka ayaa waxaay sheegayaan إن حالا دو اي تاهاي ميد دقن اسلامار كان اي سخو سعود كي يقادي يدكو اي يهين كو شاقين ايا مدى حوينة ها دولد قبلات کا كونفرو قلباد يميد دولد قبلات کا قل مدو غايا حالا يقولان واحا وقل رح مراي مقالا دادو سمراي مدى حوينة ها دولد قبلات کا قل مدو غا حمد عبدي كاري وقر قور ايا حالا يوحا او هاي جيسا او كد دقن يا هاي مقالا دادو سمراي بوقشو وغو تاقاي مدى حوينة ها دولد قبلات کا كونفرو قلباد يا عبد عسيز حسن محمد لفتقرين مدى حوينة لفتقرين ayaa qeybka ah madaxda ku madlan ka qaybgalka shirka lagu wado in magaalada dhuusamareeb uu ka furmo ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Mada soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir labada mas-uul ayaa kulankooda uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa ismariwaaga ka taagan doorashooyinka magaalada dhuusamareeb xalay waxaa ka socday kulamo gooni gooniya oo yeelanayeen madaxda ku sugan magaaladaas qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabsoomida shirka ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug dowladda taiwan ayaa somalilan waxay ka caawinaysaa horumarinta waxsoo saarka beeraha ismaamulka taiwan ayaa bilaabaya barnaamij uu xukuumadda somalilan uga caawinayo haruqaadida wax-soo saarka heerka deegaanka somalilan wasaarada beeraha somalilan iyo madaxda safaaradda taiwan ay ku leedahay magaalada hg oo si wadajira u shaaciyay barnaamijkan ayaa waxa ay sheegeen in beeraleyda somalilan lagu barayo sida dhulka kooban loogu beeran karo wax badan agaasimaha wasaaradda beeraha somalilan rooble cabdi muuse ayaa warbaahinta u sheegay in barnaamijkan uu kamid yahay mashruucyo dhowra oo taiwan ka hirgelinayso somalilan si loo hormaryo kobcinta iyo waxsoo saarka beeraha somalilan waa mashruuc loo qaabeeyey bah iskaashi wasaaradda ayayna ku daraysaa taiwan ayaa inta kale la imaaneysa waxa uu mashruucan kaga duwan yahay mashaariicdii kale ee hore waa mashruuc loo hirgelinayo hab tijaabo ah ayuu yiri wasiirka wasaarada beeraha somalilan rooble cabdi oo la hadlay b b c da isaga oo sii hadlayay ayuu yiri taywan waxa ay dalkan ka samayn doontaa beer beertaas oo u adeegi doonto hab soo bandhigeed marka beertaasi iyadoo adeegsanaysa habab casriyah ayaa dhul yar loogu soo saari karaa wax badan ugu dambeyntiina qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka magaalada dhuusamareeb ee ku dhex maraya dowlada federaalk soomaaliya madax ka socota madax dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir ayaa lagu wadaa waxaana laga dareemayaa magaaladaasi qabanqaabadii ugu dambeysay oo shirkaasi lagu wado in maanta halkaasi uu kaga furmo magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa kusugan مدحت الدولة قبل يديه الضل كاي عشان تاء الدولة ده في درار كصومالي يا مدح وينها يرز الوزراء حكومة الصومالية يوزير كتر صن حكومة ده رز الوزراء الرابلة تدو كلام مدش وح جوب شو جو اه ياها قبل كبناندر أهنا دخ مقدش عمر محمود محمد عمر فريش وجيت ككلن كا كاسيل جوا ضو إن لو سمرابو كفر sidii madaxda dowlad goboleedyada maamulka gobolka banaadir iyo madaxda dowladda dhexe ee soomaaliyaiya xal waara uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka oo muran badan uu hareeyey